kulanti abon daw diyalid lakiin ba meel kasto oo caalamka ka joogta in xilli kasto ay idii tahay Ramadaan Mubaarak kuna soo dhawaada warar wixii aan idii ka haynay caalamka iyo Soomaalida waxaan idii waramaysaa diye baraali ka noqdo anigoo Nishaad Saxan Cali ah qodobada ugu dooro la warkayaga ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed waxa kamida ku dhawaad daba qof ayaa la leeyahay kadib markii ay la duntay buundo weyn oo ku taala Mareykanka natiijada horudhac ah ee doorashada madaxtinimada ee dalka Senegal ayaa lagu dhawaaqay golaha amniga ee qaramada midoobay ayaa waxa isku raaceen xabad joojin ka dhana qasa wararkan idii ka hayno Soomaalidana waxa kamid ah xukuumadda Soomaaliland ayaa waxa sheegtay in diyaarada maraayay hawada ay isku dhici gaareen iyadoona ku eedeysay mas'uuliyadda isku dhacaasi xukuumadda federaalka ee Soomaali waagaag dawdiyal kuwaasi waxay ahaayeen qaar kamid ah qodobada ugu dooro wararkan idii ka hayna caalamka iyo Soomaalida waxana aad ku soo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan